104 qoys oo laga soo xulay kaamamka ku yaala dowladka magaalada Baydhabo ee xaruntu ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa deeq raashin ay gaarsiisay hay'adda Taakulo Somali Community oo markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan Tasco oo deeqdan ay ugu timid hay'adda Danish Muslim Aid ayaa deeqdan maanta ay gaarsiisay dadkan danyarta ah ee ku sugnaa kaamamka ku yaala dowladka magaalada Baydhabo ee xaruntu ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ahaa deeq isugu jirtay bur bariis sokor saliid timir iyo sidoo kale malaay qoysaskan ayaa waxay ahaayeen kuwa ay saameen ku yeesheen roobabkii dhawaan ka da'ayay gobolada dalka waxana ay ku sugnayeen kaamamka ku yaala dowladka magaalada Baydhabo ee xaruntu ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed waxana ay maanta ugu faraxeen si zaaida maadaama ay ahaayeen dad danyar ah isla markaana aanan aboodin inay iibsadaan tirada raashinkan oo intaan la eeg qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee deeqda raashinka la gaarsiiyay ayaa waxay u mahadceliyeen hay'adda Taakulo oo maanta deeqdan raashinkan ay ugu timid hay'adda Danish Muslim Aid waxana ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin isla markaana ay u mahadcelinayaan hay'addan dadaalka dheeraadka ay ku bixisay sidii deeqdan loo soo gaarsiin lahaa tuu ku kooyne burana nasi bariisana nasi saliidana nasi sokorana nasi timirana nasi malaayana nasi dheregne ilaahay baraki iimaan sansi kaamka magaca ay buu aha in kasabtu insha Allah waan nasi raashin faylan nasi maatan tin qeyr alsin gijaasi saddex loor bur ibriis iyo sokor ee aksidida kartoon tamar kartoon baaste malaay zaayid ah fayl badan iyo tamar lama kiil aan nasi maasan tin qeyr badan aan nasi gijaasi boqol mar ilaanka mahdiyaan anoo ah gudoomiyaha kaamka qasabto oo kiyaal buulo ahul wadaag waaba macnaha geegana nasi aan i dadkay 40 qof qoys iyo macnaha wal insi waa la raashig liisina way buwaye bariis bur sokor timir saliid baasto malaay aan naftaka malaay ka eedan jeela waan alxamdulillaah eedan ka faraxsana dadkeen eedan ka faraxayn in duaani hay'adun Taakulo 104 qof qoys macnaha waaba nasi raashin eedan ka baahnaayne ilaahay baraka iyoona dadka hadhiiban ilaahay ajar xasanad ka sii bismillaahir rahmaan rahiim aan noqoto maxamed abdi liiraw asabtu ku koy eed eed ama sidin quraana nisi bariisana nisi sokorana nisi tamarana nisi malaayana nika dari intii aan ku shaqeeytay eed ama hasanyin Abdul Fatah Muhammad Abdullahi waa mid ka mid ah howlwadeenada hay'adda Taakulo qaybta gobolka Bay waxaana uu ka warbixiyay deeqdan maanta ay u qaybiyeen qoysaskan danyarta ah ee ku sugnaa kaamamka ku yaala dowladka magaalada Baydhabo maanta halkan waxaan u joognaa oo aan qaybinaynaa raashinkii Taakulo ay soo bixisay oo ugu soo dalgashay dadkii qaxootiga ahaa ee ku nool magaalada Baydhabo ee kaamka qasab 2 ee leedahay ayaa maanta bixinaynaa waxaan bixinaynaa oo aan qoysas ahaan ka faa'iideysanayo 104 qoys oo kasoo qornay kaamka qasab 2 haddaba shan waxa dadka aan raashin ku qaybinay waxaan seenaynaa oo ah bur iyo sokor iyo saliid iyo bariis iyo malaay iyo baasto iyo timir qof walba qoys walba intaas ayuu qaadanayaa hay'adda Tasco barnaamijkan soo abaabushay iyo Danish Muslim Aid iyadana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin raashinka ay u soo dhiibeen masaakiintan waanu gaarsiinaysaa dadka shaashada gadaashaad kaga muuqataan kulli waan wada siinay raashinkoodii way ku wada fadhiyaan qof walba iyo raashinka uu lahaa intii u qiimeysnayd aad baan u siinay sidaas daraadeed waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad mahad gaar aan ugu jeedinayaa hay'adda Taakulo team oo magaalada ay barnaamijkan u soo dhiibtay in sadaq ahaan loo siiyo dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Baydhabo ee kaamka qasab 2 oo kaamkaas oo ku yaal xaafadda howlwadaaga magaalada Baydhabo aad iyo aad baad u mahadsantihiin Taakulo team raashinkii waanu qaybanay si fiican ayuu ugu mar dhalay aad baad u mahadsantihiin si kasta ay haataba hay'adda Taakulo ayaa waxa ay tahay hay'ad ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ay dadaal lixaad leh ugu jirtaa sidii guud ahaanba dadkan dagaalada sokeeya iyo sidoo kale ay ragaadiyeen abaarihii ku soo noqnoqday deegaanada Koonfur Galbeed sidii loo samata bixin lahaa isla markaana qof walba danyar ah sidii uu heli lahaa raashin ku filan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo